ma doofaarada iyo daayarada wax hoogaya doofaarada iyo daayarada bii fatahadka soo baxay baladka lagu soo galay marka ciidanka oo guriga ilaahay guriga ka hoogay waa mahadsan tahay marka ugu horeysa ilmaha adiga oo qeyladooda iska yar fogaaynaa bal magacaagu igu bilow magacaagu xaalada muuse maxay awuka waa yahay muuse xageebaad ku sugan tahay waxa ku sugnay tawrada goroley goroley daawud goroley daawud aan ku jirnaa muddo 4 bilood 5 bilood biyaan uu socdo beeri dalagii la filayay waa guuyeen kii hore la cunayna waa guuyeen baladka laga celceliyooya wax gurbada oo hayna nabo jir waa yahay biyahan ma wabiyada ka imaanayaan oo soo fatahay mise waa roobka daadadka maalka faarax goroley miyo ka soo leexay meel ku aadan qayaan cadooga soo jibiyay dadaas soo jibiyay dawladda ka tirsan haye dadkaas aan ka lagu soo jibiyay oo qasatan degmada burcad ka tirsan dalagii oo cunayni oo gacanta ku cunayni oo afka ku cunayni oo ganacsi meel geysayni waa naga haleeyaan hadda hadana kuwa xareed iyo naga haleeyaan baradkii aba qaata kala taalunay waxaana la yaabanaa aniga 60 sano jiray tuulada goroley wax dowlad oo gurmad hurgay ugu timid waa yahay dadkaas aad sheegtay in dawladda ay ka tirsan yihiin oo webiga soo jabiyay maxay yihiin dadkaas dadka degmada balaad xukumo waay dadka aadaha mucaawinadu wadan haday u yimaadaan waxay yidhaahdaan qofka haddii kala bar aad qaadayeen iska bax haye xaaladan ilaa imisaad ku sugan tihiin hadda waxaad sheegtay in afarta koona tuulada ay biyaha ka soo galeen dadku xaggee bay ku hoydaan dadka beeradkay ku hoydaan beeladka loo raa la saaray tuulada nagu dhowo goroley oo ku dhowo faarax goroley oo isgas la yidhaahdo aa ku loormoo keentay loorarkaasaa saar saarnay marka taasaa ku doonnaan miyaahay biri cawada soo baxda babuuna la yeeriha looraa lagu celiha ama xildhibaan oo noo doodo ama dawla noo doodo ama ugaas noo doodo ama islaam noo doodo ama ilaahay kubaa nama qabno mama qaydo haddii sida aad sheegtay beerihii dalagga uu idinka soo go-ayay biyahan ay aafeeyeen maxaad ku nooshihiin wallaahi waxaa ku noolnahay malaaygaana iska wada xataa guryo shalay waxaa dhacay dad guryaho u ku jirino doofaar iyo daayar uu soo galo inay ku xoogaan ma doofaarada iyo daayarada wax xoogaya doofaarada iyo daayarada bii fatahaadka soo baxay baladka loogu soo galay marka guriga ilaahay guriga ka xoogay haye marka maxay kaloo dadka gaarsiiyeen waxaa doofaarkii aan la dilin dadka waxba gaarsiin doofaarkii waa la dilin guriga idinkiisu hadda yaala kadibkaasaa ka ilaahay aanu balladayna maar haddaan dawlo ama dad oo loo danaanay oo fireyno ma ka fireyno gobolka ishabeel ama jowhar ama balaada lood dhibaatooyin badan baad sheegteen inay hadda idin haystaan maxaa idinku daran oo dadka fariintan maqlaya dowladda iyo hay-adaha oo kale oo aada u baahnaan laheedeen in laydinka caawiyo waxa idinku miyimsan waayahay fariinta ugu dambeysa oo aad u diraysid dadka islaamka waxa uu balladaa dadkaas deegaankan jooga waxay u baahan yihiin gurmad qof kastoo ilaahayga qalqi ka cabsanayso dadkaas uu soo gurmato qofta uu soo gurmaysana dadka inay u timaada gacanta wax u gelisa waayo nin loogu soo dhiibo uma hayno waayahay aad baa u maasanta walaal dhibaatada allah idinka saaro aamiin aamiin qofka loogu soo dhiibo ku soo gaarsiin maayo kuma soo gaarsiiyaayo ama maamul hanoo ama xildhibaan hanoo ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab code number ka xidig 1 ibr 1 afar gees